fadhigii golaha guurtida Soomaaliland ee maanta uu shir gudoomiyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha guurtida ayaa waxay golaha guurtida Soomaaliland Baaq Nabadeed u direen bulshada walaalaha ay xuguftu ku dhaxmartay gobolka Sool gaar ahaan deegaanka Dhabar Dalool waxaanay golaha tacsi u direen qoysaskii ay waxyeelo ka soo gaaray shaqaaqadaasi intii ku dhaawacantay waxa Ilaahay uga bariyeen caafimaad ama irsiyo waxaana xilibanada hadaladoodii kamid ahaa gudoomiye gudoomiye kulli meesha dad badan ba ku dhigtay door iyo labaatan rag gaar ah ku dhigtay meeshaas dhinac kastaba ahaadeen dhaawacuna wuu tiro beelay meel aan la geynay majfuxuudun baa la geeyey laascacalood baa la keenay goobihii qaar baa yaalo la sheegaya waxna waa xog waraysi waxna waa wax laga yeeli doono kulli warka intaynu ku warhayno dee dhaawacuna waa tiro beelay ta waa tiro beelay dhimashada dhowr aatumi barsa midooda gudoomiye meesha haddii horta marka waraysa amnigeeda iyo mudanayaal aan wax laga qaban oo ciidan la geyn xildhibaanna ma tegi karo odayna ma tegi karo islaamna ma tegi karo wiilku waxa weeyaan soo jeedaynaa xukumadda usoo jeedaynaa oo madaxweynaha qaranka usoo jeedaynaa oo jananka ciidanka usoo jeedayna oo laamaha amniga usoo jeedayna marka u horeysa in meesha ciidan la geeyo wey inaanu ka wada warqabnaa colaadii waxa xumaysa mooyaane waxba hagaajisa abaar baa jirta baahsan oo dalka gebigiisa haysata iyo dhaan baa jira weliba abaartu waa sii kala darantahay noloshiiyo biyihiiyaba maanta ugu daran dalkii waxaanu soo jeedinaa horta sidaa xildhibaanada iga horreeyay soo jeediyeen Baaq nabadgelyo oo bal dadkaa bishaa rabadaan maanta dagaalamay dhiigaa daatay inaanu dib u dhicina Baaqaaq ay nabadgelyada aadag aynu soo jeedino aynu ku soo jeedino dadkaa walaalaha ay islaynaya gobolka Sool dagaal baa ka socda oo muddo hadda laba maalmood ka soconayay dad badanna waa ku dhinteen dad badanna waa ku dhaawacan yihiin weli wax natiija oo laga soo sheegay ma jirto waxaa la soo sheegayaa in weli dhinacyadii ay isu guranayaan oo la isu diyaar garoobayo ilaahay waxaan u rajaynaynaa in colaadaasu ay istaagto rabadaantaas rabadaantu waa bil barakaysan waa bil ka fadli badan kowtoonka bilowdo kaleeto ixtiraamkeeda ayay u baahan tahay beelaha dagaalku colaada wadaa waxaan kuwa aan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan wixii ka dhexeeya ay kala tabanayaan si nabadgelyaa ay u kala towdaan.